asxaabeysas ku soo baxday biskudkeena aad ku qurux badna ee maanta ugu talgalnay casiri ina kariganno. Waxaa kalarkas aad ku qurux badan, xarafta badan. Inshallah ila socda qaabka isku dadari doonaad u aliidmo. Kum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Waa gabadhiina saaxiibadiin asxaabey. Maanta waxay idin wada video cusub meesha waxay ugu jiro 3 xabo oo kune. Sokor hal 2 bakiri oo aan sokorta soo shiida ah. Weelka saan ku soo shubto waan isku dari doonaa. Sifican oo walaaq asxaabey waxa way isdhexgeli. Marka sifican isku dhexgelisin inshallah waxyaabaha ku dari doono. Burkan waa caruurtana u fiican tahay inaa casiri ugu dhigto. Xaajigan aad u anfaca. Waxaa galab kastan waa iska fudud yahay wax asaga dhan la sameynayo waa wax 20 daqiiqo aa ku soo tuura karto. Sifican isku soo dhexgelisa u jeedaan waxa ku soo dari doona hadane. Bakin saliida hada ku shub saliidana sifican isku soo dhexgelin doona. Saliid hal bakeeri ka dhig. Waxaa la rabaa in isku jaan go'an yihiin. Waxaa hadduu ku soo dari doonaa hadduu la idmo vanilla iyo baking. Soo jeedaan baking iyo vanilla. Vanilladu waxaa waa budada iidana ah. Waa isku walaaqi doonaa biskudkeena caraf oo ku soo bixi doonaa. Kadibna waxaa waa halkaas waxaa ugu jiro 2 xabo oo bakeeri. Oo bur ah weelka igu yar laakiin waxaan rabaa bakeeriga 4tiisa inaan ku soo daro biskudkeena. Waa kiilo joosta inaan sameeyo rabaa. Sifican isku dhex geli kadibna waxaa waay aad u fudud hore ka sabay hore ka dub waay. Wax la qamiirna wax la dhigaa marahan. Hore ka sameynay qaabka isku dar doona insha Allah way la socon doontiin. Please fadlan markii kugu horeysay subscribe-ka. Like, share, comment la wadaag. Asxaabtaada qaabka u fudud ee biskud adoo gurigaaga jooga sameysan karto. Kiskis aan soo dari doonaa hadda weelkaas waxa ku jirtay bakeeriga 4 idin dhahay. 2 waa ku shub haddana waxa waa 2 haddana half ku sii shub half kas kale tan waxaan rabaa. Tartib tartiib inay is dhex geliyo kadibna ku shubo. Asxaab si fiican isku dhex geli haddana vanilla haysanin. Qarf hilibka shiidan waa ka dhigan kartaa, hadaartada caano ku darsan kartaa, qof walba jooskaana asaga iska leh. Laakiin waxa waa hada caanana maro qarf hilibkeegana vanilladaas ay u badan aa igu filan aan dhahay. In biskudkan waxa la raaw markaa sameeyneysid aka geesa ina si fiican u baxa soo xashay. Waxa raaw hadana asxaabisa u jeedaan weelashi waxa soo diyaarsaday ovenka aku gelin lahay. Saliidna waa soo mariyay. Kadibna waxa waa wax yar meesha siisan kaagirgeen burna waa mariyay. Kadibna waxa sameyn doonaa waa kuskuusi doonaa fargeetaan hoota. Fargeetaas markaa calaamad yar ugu dhigi doonaa kaas. Dhaax fargeetaas saasaa doonaa. Ayaga dhan seeska salkumidka ah. Yacni seeska asaga dhan inaan kusoo dhameeya rabaa cabirkaas ka rabaa. Markana mid kale waa hadan idin tusi doonaa wax hore meel laga dhigaayo maahan. Hore markaa si fiican usoo xashto isas kuu noqoto hore leh hadan ovenka gelinay. Deetan soo kusoo bixi doono inaba caadi maahanayo. Islaani waxaan rabaa islaan shaqadaas la inaan ku dhameeyo. Aa ujeedid akas. Kalarkas aad ku qurux badan. Hadhan wuxuu kusoo bixi doonaa. Waxaa waxoogaa kusoo wadi doonaa. Insha Allah ila socda marka. Kalkan kalko kaga duwan tush loo sameynay. Hadaa artid waxaa qaadanayn. Okay. Hadaa artid aheli kartid hadba action kaartay ku xiran tahay. Istakiina ina qaadida. Xir calaamad sagsag xataa ugu sameyn kartaa. Saasa ku soo dhameey kan 2 gali doona hadane. Insha Allah ila socda. Kana mid waxa ku sameeyay mindi yar ina qaatay ageysaha dhag ugu soo siiyay. Yaani sida afar geeska markaa u jar kidiba hadane qayb walba si jaraaye sida biibsaha camal. Ovenkan waa daarnayn ovenkan waxa waay. Marka hore ovenka soo kululeynaysa u jeedid. Taasoo kusoo baxay biskudkeena aad ku quruxda badan.
ovenka kasoo bixine, ovenkan wax yaroo ku jiri doonaa insha allah. Saas kalarkaas aad ku qurux badan oo kusoo baxay waa kaa buskud keenay maanta, rabeen aan sameeyo sidaas oo kusoo wada baxay insha allah. Sida ay waxaan ilaahay maxsanaan.